waxaa la yiraahdaa farxiya maxamed cabdulle kaba yar ka bacdi madaxii isteelkaay marti fiican baa too magacaaga garanne marka maryaha loo xidho eemiisi raaco waa aqaan codkaage macmuusta iga saaro seeka igu sii calaashaan codkaaga kaba yare farxiye maxamed cabdulle oo la yaqaana farxiye kaba yare kabta xaaji inda bilin ama sedhukura deeman waa fanaanad soomaaliyeed waxa ay ku dhalatay magaalada muqdisho sannadii 1983 halkaas oo ay kasoo hayaantay sannadii 2014 waxa ay ka dhooftay dalka kenya magaalada nairobi halkaas oo ay u dhooftay dalka maraykanka oo ay ku nooshay ilaa iyo maanta markii lasoo gaaray dhammaadkii sannadii 2010 waxa ilaahay calafkeeda ka dhigay oo guursaday faarax oo ay muddo yaris yaqaaneen iminkase ay u dhashay wiilka dalmar ugu dambeynna way kala tegeen dalmar oo ay ugu magacdartay saaxiibkeedii dalmar iyadoo xusuus iyo bogdhog uga dhigtay jacaylku waa qabyoobaye magacaan qaate dalmar uu igu qaado wiilkan qoorta u sudhe aamu waxaa ay fanka soo gashay sannadii 2007 inkastoo ay buddhigatay oo aad loo bartay amase soo shaacbaday sannadii 2010 markii ay qaaday heestii hami hayaanka faneed ee farxiye kaba yare oo ku jaangoon 13 sano ayay ka samaysay magacii samcad weyn 13 sano oo magaceedu ka dhacay daafaha caalamka iyo gees kastoo ay soomaalidu joogto iyaduna lugaheeda ay ku booqatay meelo badan oo ay soomaalidu ku nooshahay si ay showiyo uga qabato farxiye oo lagu yaqaano mid ka jawaabta hadallada qallafsan ee lagu soo weeraro amase lagu soo gano oonu ahayn fanaanad amase aanay ahayn fanaanad loogu hadlo si kale amase taageerayaasheedu ka jawaabaan ficiladayada loo geysto oo ah mid afkeeda miciisata ayaa dhowr jeer weerar lagu soo qaaday iskaga difaacday barteeda facebooka iyadoo karbaashtay dad badan oo caana qaar aan caan ahayn qaar rabay inay kusoo caanbaxaan farxiye kaba yaro hayaanka fankeeda 13 sano ee ku jirtay hal mar aan lugaheeda soo saarin magaalada hargeysa ayaa horaantii sannadkan soo cagadhigatay magaalada kuna qabatay show kala kacsan markii lagaga hortagay madaarka hadaljeedintii iyo weedhihii ay tidhi oo badnaa durxuliyo kaftan iyo qaar laabxaadha ayaa ahaa sida tan taageerayaasheeda reer jamhuuriyadda barakaysan wax badana waxa ay tireen naa farxiyeeda afgabaadsiga iska daawan imaanayaa beenta weyna meedan imaanay dhukura dheema waa joogta godka hadalka laga helo rabbi baa ku beego waa gabadh caqliga iyo uu garaadkeedu u saamaxo inta badan inay kaga jawaabto su'aalaha si deg deg oo xigmadaysan keliya maaha fanaanad ee waa abwaanad aan qorin heesu fanaan qaado waa anigoo wareer gooya halkaa daawanaysa oo turiya filimis haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato barnaamijka intaasaan ku gebagabaynayaa waxaa